in dalkaas uu ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ku soo beegantay iyadoo maalmo yar ka hor ay ahayd markii madaxweynaha jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Soomaaliland uu dalkaasi booqday oo lagu soo dhaweeyey. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shalay sheegay in xiriirka ay u jireen waddanka Guinea ayaan xaaladdaas iyo xiriirkooda Kenya wax ka weydiinay, waxaana wariyaha b b c da Beelle Sheegow oo la kulantay ay marka hore weydiisay bal inuu jiray xiriir diblomaasiyadeed oo hore uga dhexeeyey Soomaaliya iyo Guinea. May safaarada iskuma lihin islaabsanay, laakiin waa dal qaaradda Afrika ka mid ah oo xiriir aanu lahayn, inkastoo aan safaarada joogin dalal badan oo waxaa jira aanu xiriirra leenahay, inkastoo aan maaragtay diplomatic representation ama safaaradu aysan joogin dalka. Marka mudane wasiir dal aan xiriir siyaasadeed idinka dhexeyn, sideed ugu jiraysaan xiriirka? Xiriirku maogtahay kuma xiriira keliya safaaradaha, xiriirku forumyo badan buu ku jiraa garaysa, oo laba dalo aanu Afrika ka wada tirsannahay, ururka dalalka Islaamka aan ka wada tirsannahay. Marka xiriirka iyagii labada dal dhexeeya ayaa xumaaday oo annaguna aanu cabbiray. Kenya ayaa samaysay dhaqdhaqaaqyo la mid ah kuwa Guinea oo kale, maxaa iyada tallaabo looga qaadi waayay? Waa su-aal fiican. Kenya waa nooga duwan tahay Guinea, xiriiro badan baa naga dhexeeyey, wax isdhaafsi badan baa naga dhexeeyey. Marka malaha sabir dheeraada ayaan u muujinay Kenya, xiriirka iyagu heerku ahaa iyo darisnimada naga dhexaysa daraaddeed. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo wareysi siisay b b c da waxay sheegtay in kiiska Soomaaliya ee dhanka badda uu yahay mid daciif ah. Maxaad arrinkaas uga jawaabaysaa? Iyaday la tahay kiisku inuu daciif yahay, inuu xoogan yahay, waxaa goyn doona maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Dowladda Soomaaliya miyay ku gudubtay siyaasadeeda ahayd afgabaabsiga ee ku aadan arrinta muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee badda? Afgabaabsigu iyo maxuma diblomaasiyadda waxaa ka mid ah in la afgabaabsado, lakiin muhiim waxaa ah natiijaduna waxaa weeye hawsha aanu qabanno ama sida aanu dhaqanno waxa weeyaan in aanu ilaashanno danta dadka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa iyo difaaca maarata xuduudihiisa. Marka taasna hawsha way socotahay sida aad uguba hadda sheegtay kiiskii maxkamaddu jira. Waxaa jira tuhun ku jira suuqa oo ah in madaxda Soomaaliyeed ay arrinta badda ay ka gelayaan heshiis hoose. Arrintaasi maxaad ka leedahay? Tuhun kama jawaabi karo. Kan waxaan ku sheegayaa in madaxda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay inay ilaaliso midnimada qarannimada Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Soomaaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ka tirsan wafdiga madaxweyne Muuse Biixi ee dalkaasi Guinea ku sugan ayaa b b c da la hadlay teleefoonka, ayaana waxa uu igaga waramay sida ay u arkaan go-aanka Soomaaliya ay xiriirka ugu jirtay waddanka Guinea. Arrinta ayaanu waxaanu aragnaa inay arrin maangaabnimo iyo aragti la-aan ay ku dheehan tahay inay tahay. Aad moodiin ay ku qanacsan inuu aaminsan yihiin in Soomaaliland ay u xidhan tahay. Nasiib darro waxaa laga yaabaa inaanay ogeynba oo mala arin horeba u dareensanan iminka ku hambabareen in Soomaaliland ay maxaato dalal badan cilaaqaad la leedahay caalamka oo Afrika iyo Middle Eastka iyo Yurub iyo meel walba ka jira. Marar badan hore meelo badan loogu soo dhaweeyey oo protokoolka loo baahan yahay oo dhan ay heshay. Waxaan rabnaa inaan ugu sheegno un Soomaaliland inaanay horena ugu xidhnayn, iminkana u xidhnaanayn, haddii ay sidaa u dhaqmaana inay qaar badan oo Afrika iyo caalamkaaba ay ku kala tegayaan oo cilaaqaadkooda sidaa u qubaabaan. Halkaas haddii aan su-aal ka weydiiyo, in aad ka jawaabtaan eedayn ay Soomaaliya u jeedisay Guinea, sidee idin khuseynaysaa? Waxay noo khuseynaysaa, waxay noo muujinaysaa oo caddaana cadaawad iyo kala fogaansho cusub oo ay noo bilowday inay tahay in maxaayto ay maanta heerkaa gaarsiiso caalamka ciddii aanu wada hadlaynay ama aanu xiriir lahayn inay ku tallaabsato inay tahay cilaaqaad baan u shalayaa. Waxaanu aragnaa cadaawad baadogeedoona maalin dhaweyd baanu laysu kaaya keenay oo la doonayay inaanu ka wada hadallo cilaaqaad iyo wixii xiriir aanu yeelan karno way gooyeen. Maantana talay ku dareen dagaalka cad inaanu u aragno inay dagaal
noo bilaabeen iyo kala fogaansho aanan dib bay isugu imaan karin ayaan baan rabnaa inaan cadeyno. Laakiin wasiir adinka iyo Soomaaliya sow dano isagama keen xirna oo maalin dhaweyd sidaa sheegayso ma ahayn inaad meel wada fariisataan. Adinkii hadalladan xanafta leh haddii aad ku hadlaysaan sow ma noqonayso in aad sii kala fogaataan? Waxaan kuu sheegay adeer xanafta annaga maanta ka hor hadal ma taqaanaan uga jawaabnay ama aan wax ka nidi ma jirto. Dhowr sannadood ayay waday oo meel walba gaarsiiyeen ay gaarsiiyeen waana waan ku aamusnayn cidda cilaaqaadka iyo inaan arrintayad fogaan oo colaadii naga dhex muuqan laba dad oo ma taqaanaa ehela oo isku dada isku ummada isku afa maanu nahay siyaala badan baanu xiriir wanaagsan u yeelan karaa iyo wada noolaasho. Cidda la kari waayey iyo inaanu khilaafka wixii aanu isku diidanahay ka wada hadallo cidda laga waayay waa iyaga iyagii maana ku sii wada maantana halkaasay gaarsiiyeen inala hadasho tiraa xidhiidhadeen u goyn iyo wada hadli mayno marka waxaa haray baana bagaranayna aad anig naga doonisaade. Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo telefoonka igu warramayey. Qodobkaasna dadka ra'yigooda facebook uga soo dhiibtay waxaa ka mid ah Maxamuud Warsame oo Gabiley jooga oo leh jawaabta Soomaaliland ay ka bixisay tallaabada ay Soomaaliya xiriirka ugu jirtay Guinea iyo ficiltanka dowladda Soomaaliya waxa ay sii fogeynayaan oo meesha ay ka saarayaan rajadii laga qabay wadahadallo iyo isu soo dhowaansho. Aweys Sheekh Cabdiraxmaan Muqdisho ayuu ka soo qoray waxa uu leeyahay Soomaaliland xaq ayay u leedahay inay ka jawaabto go-aanka Soomaaliya ee xiriirka ugu jirtay Guinea waayo waa ictiraaf raadis dhabba kasta oo ictiraaf ay ku helaysana waa ay ku dadaalaysaa dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa buu yiri inay la timaado tallaabooyin aada looga fiirsado oo ah in Soomaaliland laga dhaadhiciyo inay iska iloobaan gooni isutaaga.